waxaa weli gudaha magaalada Boosaaso ka soconaya toddobaadka ololaha nadaafadda oo ay waddo waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Ololahan maanta waxaa laga sameeyey xaafadda Burcad laamaheeda kala duwan, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Boosaaso Cali Axmed Maxamuud iyo qaar ka mid ah gudoomiyaasha xaafadaha, iyadoo guud ahaan ololahanna ay ka qayb galaan qaybaha kala duwan ee bulshada, shaqaalaha dowladda hoose iyo weliba dhalinyarada. Xilli hore ee saakay markay soo gabagabowday ololaha nadaafadeed, waxaa warbaahinta si wadajir ula hadlay agaasimaha arrimaha bulshada Cali Axmed Maxamuud iyo gudoomiyaha xaafadda Burcad Maxamuud Maxamed Samatar. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan ololahani ilaa la helo Boosaaso oo bilic wanaagsan. Shaqadan oo socotay muddo bil ah, waxaan rajaynayaa insha allah inay sii socon doonto. Waxaan u baaqaynaa dadweynaha heer Burcad, qashinka goobaha boocadaha bannaan oo qashinka la geeyo inaan dib dambe loogu celin. Isbuucan waa laga qaaday, insha allah waxaan rajaynaynaa gawaarida sida shaqo darada ah qashinka u qaada, iyagana inaan wax tallaabo ka qaadi doono. Saanoloo socono, waxaan muddaha ka socday magaalada Boosaaso ololeyaal lagu nadiifinayo maalmaha Jimcaha ah dhammaan xaafadaha ay ka koobantay magaalada Boosaaso. Sidoo kale nadaafadda magaalada waxay ka socotaa wadooyinka magaalada oo ka shaqeeya si joogta loogu shaqeeyaa. Waxay ka mid tahay mushrayaasha ku soo celinaya guud ahaan bilicda magaalada Boosaaso oo ah magaalo ballaaran oo ganacsi baabulasha fara badan ku nool yahay. Waxaan u mahadcelinaynaa laamaha iyo xaafadda Burcad, tiimkeeda gudoomiye xaafadda Burcad iyo laamaha hoos yimaada oo maanta ugu soo baxay shaqada si hagar la'aan ah. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa dadka xaafadda ku nool oo iyaguna arrinta ka qayb qaadanayay. Insha allah maalinka soo jimca waxaa laga shaqeyn doonaa sidii qorshe u ahaa xaafad, afarta xaafadood maalinba xaafadda laga shaqeyn doonaa. Waana qorshe magaalada lagu nadiifinayo oo laga ciribtirayo qashinka. Si kastaba ahaatee, maamulka dowladda hoose oo uu hormuud u yahay gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdiqani Deer Dile ayaa sameeya maalin walba oo jimcaha ololahani si dadweynaha magaalada Boosaaso ay u helaan magaalo nadiifa. Yuusuf Maxamed, S B C Boosaaso. Anugusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warmaahe run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.